Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba meel kastoo aad nagala socotaan halkani waa Garaa TV qodobada aad xilligan ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo lagu amray in aysan wadanka ka bixi karin maxay tahay sababta wararka Garaa TV ayaad ku daawan doontaan dawladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in la qabanayo shir ka dhacay laba magaalo midkood oo loo qabanayo odayaal dhaqameedka beelaha si loo ballaariyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo diray hanjabaad culus isaga oo ku sugan deegaanka Tukarad ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaaliland waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin la xiriirta waa tirakoobka deegaanada ilaa iyo hadda laga saaray gacanta ururka Al-Shabaab duulaanka iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee xaquuqdirirka qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raacaba waa daawan doontaan haddii Allaah awood leh raalli ka noqdee diyaar garoobka saaxiibayaal isku soo laabashada boor markale daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusna u hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aynu ku bilownay saaxiibayaal ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray amar culus oo ku wajahan xubnaha wasiirada ee ka tirsan xukuumadiisa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dul dhigay golihiisa wasiirada amar faraya in wasiir aan isaga fasax ka qaadan uusan iskaga bixi karin dalka una dhoofi karin dibadda arrintaasi oo caqabada ku noqotay xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ma cadda sababta ka dambaysa tallaabadani uu qaaday Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya hase yeeshee wasiirada doonaya in ay dibadda u safraan ayaa hadda kadib waxay warqad fasaxa u qoranayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka iyadoo ay noqon karto laba un mid in uu aqbalo socdaalkaasi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo inuu ka hor yimaado safarka uu u baxayo wasiirkaasi ka tirsan xukuumadda tallaabadani ayaa xubnaha golaha wasiiradu waxay u arkaan mid uguba iyadoo markii hore wasiir kasta markii uu doono uu bixi jiray markii ay isaga ka qabatan uu dalka dib ugu soo laaban jiray in taasi uu keeni jirtay in ay habsan noqoto shaqadii ka socotay xafiiska wasaaraddaasi faahfaahina kala duwan ayaana ka soo baxaya sababta uu tallaabadani u qaaday ra'iisul wasaare Xamse ee lagula soconayo dhaqdhaqaaqa golaha wasiirada ee xukuumadda iyo safarada ay uga baxayaan dalka shaqaalaha dowladda oo kaliya ayaa kolkii hore amarkani uu dul saarnaa in ay fasax ka qaataan xarumaha ay ka shaqeeyaan kolka ay doonayaan in ay dalka ka dhoofaan iyagoo fasax weydiisan jiray shaqaaluhu xarunta ay hoos tagayaan si ay dalka dibaddiisa ugu baxaan hase ahaatee horey uma jirin in wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ka qaato markaasi fasax xafiiska ra'iisul wasaaraha ama kan madaxweynaha maadaama aysan jirin meel kale oo ka sarreysa oo aan ka ahayn labadaasi xafiis waxaana arrintani hadda caqabad u arka golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwaasi uu dhaqdhaqaaqooda la xadiday ujeedka uu arrinkani ka leeyahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa lagu sheegay sidii loo yareyn lahaa dayacaadda ka jirta xarumaha wasaaradaha oo marka ay dalka dibaddiisa ku maqan yihiin wasiirada uu ka jiro gaabis fara badan inta badan wasiirada ayaa jecel inay waqti ku soo qaataan dalka dibaddiisa isla markaana aysan ka bixinba safarro dibadda ah taasi oo keentay in tallaabo caynkani oo kale uu ku dhaqaaqo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo doonaya in la dardar geliyo shaqada xukuumadda tallaabadani waxay ku soo beegmaysaa xilli haatan dalku uu ku jiro dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab isla markaana la abaabulayo guluf xooggan oo la doonayo in kooxdaasi looga horeeyo deegaanada ay ka joogto dhulka Soomaalida
suuragalna ma ahan in golihii wasiirada ee arrintani kala wadi lahaa isla markaana samayn lahaa abaabulka ay iska galaan safarro dalka dibaddiisa iyagoo cilaynaya xarumihii ay ugu shaqaynayeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wararka laga soo xigtay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay sheegayaan in xitaa toddobaadyada soo socda aan loo ogolaan doonin golaha wasiirada in laga aqbalo safarada ay codsiyadooda soo gudbinayaan ee dalka dibaddiisa marka laga reebo kuwa daruuriga ah ee loogu shaqaynayo dalka. Xogaha la helay waxaa lagu ogaaday in wasiirada qaar ay xilliyada safarada dibadda ay aadayaan ay horey wafdigooda u sii raacaan dhalinyaro, wiilal iyo gabdho iskugu jira oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay lacag ka qaataan, sidaasina iskaga dhiiba dalalka ay ku sii jeedaan wasiiradaasi marka ay ka degaan ayriboorada. Waa tahay saaxiibayaal, wararka shabakada Garaa TV ayaa daawareysan. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday shir weyne ku saabsan kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee dalka ka bilowday isla markaana ay hormuud u yihiin qabaa'ilka Soomaaliyeed ee deegaanadooda ay joogaan ururka Al-Shabaab. Shirkani ayaa waxaa cilaamiyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo Muqdisho kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee maamulka galmudug. Shirkani waxaa loo qabanayaa odayaal dhaqameedka een beelaha hadda bilaabay kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab sidii loo midayn lahaa duulaankooda isla markaana loo siin lahaa digniino la xiriira dhaqamada ay wadaan ururka Al-Shabaab si ay u fashiliyaan kacdoonka shacabka. Wasiirka ayaa ku dhawaaqay in dowladda ay dhowaan qabanayso shir weyne ay iskugu imaanayaan beelaha kala dega maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, kaasi oo ay wasaaraddu sheegtay inuu ka dhici doono laba magaalo midkooda sida Baladweyn ama Dhuusamareeb. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu ballan qaaday in wasaaraddu ay sii wadi doonto kulamada ay la qaadanayso odayaasha dhaqanka, waxaana uu tilmaamay inuu la kulmi doono odayaasha dhaqanka ee ka soo kala jeeda deegaanada Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed si loogala hadlo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee la doonayo in dalka looga xoreeyo kooxdaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in Wasiir Fiqi uu odayaasha kala hadlay sidii loo xasilin lahaa deegaanada ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Wasiir Fiqi waxa uu bogaadiyey beelaha Soomaaliyeed ee kala duwan iyo sida ay uga gadoodeen dulmiga Al-Shabaab, isaga oo adkeeyey in gulufka hadda socda ee ka dhanka argagixisada uu gaaro meesha ugu dambaysa ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Kulanka wasaaradda iyo odayaasha dhaqanka ayaa imaanaya iyadoo ay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ka socdaan kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan dadka deegaanka, waxaana dowladda Soomaaliya ay wadaa dadaallo ay kaga faa'iidaysanayso kacdoonkaasi iyadoo oo daabulaysa ciidamada xoogga dalka si ay u gacan siiyaan dadka deegaanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay la dagaalami doonto qabiil kasta oo la safta dowladda Soomaaliya, waxaana hadalkaasi sheegay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa ka digay qorshe xasaasiya oo uu sheegay inay waddo kooxda Al-Shabaab xilli ay wajahayso cadaadis kaga imaanaya dowladda iyo shacabka is abaabulay. Fiqi ayaa sheegay inay Al-Shabaab qorsheynayaan isku dirka beelaha inta dagaalka lagula jiro si ay u marin habaabiyaan dib u xoreynta socota iyaga oo dagaalka ka dhigi doona beel ku duushay beel kale deegaankeeda, sida uu hadalka u dhigay. Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku tilmaameen dadka ay tuulooyinka ka gubeen kuwa Mooryana, isagoo intaasi raaciyey in ay xagjirnimada kooxdaasi darteeda aanay odayaasha ka qayb geli karin horumarinta deegaanadaas sida ceel qodis, guryo dhisid, beero iyo wixii lamida.
Fedha ayaa waxa uu bogaadiyay beelaha kala duwan ee ka gadooday dulmiga ururka Al-Shabaab isagoo sheegay in dawladdu ay garab taagan tahay cid waliba oo xabada ku ridaysa ururka Al-Shabaab isla markaana ay ka daba wadi doonto saanada iyo hubka ay siinayso qabaailkaasi. Qabaailkaas waxaan leenahay waxaa la doonayaa in dana gaara la idinku gaaro kadibna meel cilla ah laydinkaga tago idinku halaagsamay ayuu yiri Cali Dheere een xilli uu doonayay in uu jeediyo duulaanka iyo kacdoonka ay wadaan shacabka Soomaaliyeed. Ururka Al-Shabaab ayaana hadda raadinaya xeelado ay ku damin karaan kacdoonka shacabiga Soomaaliyeed ay kaga soo horjeedaan ururkaasi isla markaana ay ku doonayaan inay iskaga dulqaadaan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysan. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hanjabaad ka soo diray deegaanka Tukareed ee gobolka Suul, halkaasi uu booqday saldhigga ciidamada Soomaaliland ay ku leeyihiin deegaankaasi. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in madaxda Soomaaliya marka ay kursiga yimaadaan ay u tafaxaytaan dhibaataynta Soomaaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu maray waddadii madaxda Soomaalida ee dhibaataynaysay Soomaaliland sida uu hadalka u dhigay Muuse Biixi. Waxay dhibaato ka dhacday mar walba ninka xamar kursiga maalintaasi fariista ilaa uu dabka ugu Soomaaliland oo uu colaada ka abuuro saldhigi maayo. Kuwii hore ayay dhoogeen Xasan Sheekhna shalay waxa uu ka hadlay waad wada maqasheen ayuu yiri. Madaxweynaha Soomaaliland Biixi uu la hadlayay ciidamada militariga Soomaaliland ee ku sugan deegaanka Tukareed ee gobolka Suul. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu rajaynayo in shacabka Soomaaliyeed aanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qabin hadalkii uu ku yiri Soomaaliland madax bannaanideeda ma ogolin, laakiin waxaynu u saxiixi doonaa mashaariicda si ay u noolaadaan, uu ku yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gaf ku tilmaamay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in wax ay ku ceeshaan dadka Soomaaliland ay u saxiixi doonaan, laakiinse aanu marnaba ogolayn gooni isku taaga iyo madax bannaanida Soomaaliland ay ku taamayso muddada 30 sano. Waxa uu sheegay in ay filayso Soomaaliland in hadalka Xasan Sheekh Maxamuud aysan la qabin Puntland, Dhuusamareeb iyo Galmudugna aysan la qabin Kismaayana la qabin, sida uu hadalka u dhigay Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu dhinaca kale sheegay in Soomaaliland ay rabto inay jaarkeeda nabad kula noolaato Soomaaliland cid walba oo jaar la dhinac kasta haddii ay bari tahay iyo haddii ay galbeed tahay iyo haddii ay waqooyi noqotoba ama koonfurta, cid walba gacan nabadeed iyo walaaltinimo ayaynu u taagaynaa, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaase sheegay in Soomaaliland haddii laga badbadiyo ay qaadi doonto tallaabada lama huraanka ah ee arrinkaasi la xidhiidha. Waxaanu intaasi raaciyey in ciddii nabadda qaadan weyda ay iska difaacayaan, weliba waan la baryaynaa oo waxaan leenahay war shaydaanka iska naara. Annaga ayaa rabsho soo dhammaynay ninkii loo taag waayana waynu isu dhannahay oo amaalkiisa ayuu waraabi doonaa, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Hanjabaadaasi waxa uu ula jeeday maamulka Puntland oo ciidamadiisu aysan ka fogeyn halka uu ka qudbaynayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Saraakiisha ciidamada oo hadalka qaatay ayaana sheegay in hadda magaalada Garowe ay u jirto 50 kiiloomitir deegaanka ay joogaan, isla markaana dhowr jeer ay halkaasi dagaal kula galeen ciidamada Puntland, jabna ay ku gaarsiiyeen. Waxa uu xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland u soo jeediyey inay aqbalaan in xadkii isticmaarka ee Afrika ku dhisan tahay inuu u dhexeeyo labadoodaba, isla markaana ay ka wada shaqeeyaan danaha la wadaago sida isbeddelka cimilada iyo iska difaacidda cadowga dibadda, ayuu sheegay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Inta aan u tegin deegaanka Tukareed ee gobolka Suul, madaxweynaha Soomaaliland ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Suul, halkaasi oo ay saf u galeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood.
waxaana jirta in Puntland iyo Soomaaliland ay ku muransan yihiin deegaanadaasi lahaanshiyahooda iyo cidda ay hoos tagayaan. Waa hagaag saaxiibayaal, haddana waxaynu eegaynaa deegaanada laga qabsaday ururka Al-Shabaab ilaa iyo hadda. Militariga Soomaaliya oo ay la socdaan Maleeshiyo deegaanka ah ayaa dagaal ba'an kula jiray Al-Shabaab dhowrkii toddobaad ee u dambeysay. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaana laga soo wariyay khasaaro nafeed oo baaxad leh, isla markaana la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa boqolaal maleeshiyo ah looga dilay kooxda Al-Shabaab, inkasta oo ciidamada dowladda iyo kuwa shacabka uu dhankooda khasaare gaaray, balse aanu u xoogganayn sida midka Al-Shabaab la gaarsiiyey. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka ay ka wadaan gobolka Hiiraan ay haatan diiradda ku saarayaan sidii la iskugu furi lahaa waddada u dhaxaysa magaalooyinka Baladweyne iyo Buule Barde oo ay muddo sannado ah kala gooyeen ururka Al-Shabaab. Hadalka militariga ayaa ku soo beegmaya iyadoo deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Buule Barde iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan lagala wareegay Al-Shabaab. Deegaanada laga saaray Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid a Teedaan, Heesa, Saldhigeed iyo Sooman iyo Aboorey oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaa kale oo lagu guuleystay in la isku furo wadooyinka u dhexeeya magaalooyinka Baladweyn, Matabaan iyo Maxaas ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa sidoo kale u sii fiday dhinaca deegaanka Halgan, halkaasi oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab sida ay sheegeen ciidamada dowladda. War-saxaafadeed ay baahisay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu yiri ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad, ayaa howlgal ka sameeyeen deegaanka Buuraha Camal oo qiyaastii 20 kiiloomitir u jira deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxayna ku dileen 5 dhagar qabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Qoraalku waxa uu intaasi ku daray ciidamada xoogga oo ku raad joogay farxadka maleeshiyada nafla caariga ah ee Al-Shabaab oo looga soo adkaaday dagaaladii ka dhacay gobolka oo ay iska kaashanayeen ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ee lagu xoreeyey. Deegaano badan ayaa sameeyey howlgalkani si loo ciribtiro dhagar qabayaasha baxsadka ku jiray, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saaray wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Duulaanka iska kaashanayaan shacabka ee Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ayaa ka sii xoogaysanaya gobollada dalka, waxaana hadda uu si xooggan uga socdaa Galmudug iyo Hirshabeelle, khaasatan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan, iyadoo dadku ay doonayaan in ay deegaanadooda ka saaraan ururka Al-Shabaab oo gacanta ku hayay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.